ديح ونور مي وإليس مي وكا ها وإليس إفي أوسمد سوران مي مسورني كسولوشا أن إرهدي قرحنا يبحديقات كعرك إيدو وحو تسالي أيهي أونكا وعي قليان نولها وديح ها وديح وكا أينو كسالينا ينو حقمدهينا مانتا إي بل إلدو قحد محقم دقاه وديح بهدي سقاه innagu waynu jecelnahay habeenka iyo deganaanta mana jiro habeen aynu ka jecelnahay habeenka uu dayaxu buuxo yacni uu yahay 14aadka isagu wuxuu leeyahay muuqaal aad u qurux badan kaasi oo farxad gelinaya koonkan ballaaran oo idil kaasi aan ka hadlayo waa dayaxa horey u dhaaf dayaxa haddaynan kuu suurtagelin ku dhex soco xidigaha yacni ha noqoto ujeeddadaada inaad gaarto dayaxa haddii aad fashilantana ha caajisin oo gaar mid ka mid ah xidigaha saddex waxyaabood wakhti dheer ma qarsoonaanayaan oo ma maqnaanayaan waana qoraxda dayaxa iyo runta allah subxaanahu wa tacaala ayaa xumaan ka nasahan kaasi oo quluubta ku camiray wanaag sida uu arladuba ugu camiray bashar maalintana uu ku ifiyey qoraxda sida uu habeenkuba ugu ifiyey dayaxa iyo xidigaha u daa arrintaada qaadirka yacnii kan wax kasta awooda maxaa yeelay isagu haddii uu doono garbahaaga ayuu ku soo dejinayaa dayaxa dad baa shabaha dayaxa waxay yihiin keligooda sida uu isaguba u yahay keligii aad ayayna u qurxoon yihiin sida uu isaguba u qurxoon yahay oo kale dayaxu mar buu yimaadaa isagoo haaf ah si uu inoogu sharaxo inay riyadu wax ka hareen xaakim ayaa la weydiiyey weligaa gabar ma jeclaatay wuxuu ku jawaabay haa waan jeclaaday waxay ahayd gabar ay quruxdeedu ifayso wanaaggeedu camiran yahay akhlaaqdeeduna ay ahayd mid cajiib ah balse waxay iiga fogaatay sida dayaxa oo kale wuxuuna sidoo kale yidhi ma arag dayax quslaya wejigeeda ka hor mana arki doonto meed hadlaya aniga kadib yacni wuxuu ula jeedaa way i dhaawacday qofkii doonaya dayaxa kama dheeraado habeenka qofkii jeclaystaa ubax kama baqo qodaxdiisa qofkii u socdaa jacayl kama baxsado yacnii kama dhuunto xanuunkiisa oo wuu wajahaa dhib kastoo soo horjoogsadaba naxariistii alle dushiina ha ahaato dhammaantiina.